بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا وعن داودي يالك استيال كسور وادا برنامج كا هذا اللي اختر كرادي هي تلفزيون كشبلة تضبط كيف اختر يعني نكون مرتقى عن برنامج كا سي او مركز تلاد يقدر دارن كعاف ماد هل كان وجه دي بلشة الصوماليات قار اهان او سيدو قلت اي فائدة ونقطة دائرة التعليم تعاف ماد كدراسيسة ما هذا كجارتو وحمرتي أهمان طي هدي بورالك النقطة الدكتور حسين عثمان عبد الله دكتور كوحة ودرجة سكوبات باش كدياري جنرال ميديسن أما علوم تقول عافمات ك درجة سلا بعض وحة وكدياري أو ماستر دكتوري أو تخصص كيس كسمي إي إن تي ك موضوع له يقانا أما سنك دجها يعنها وحة أنه كدياري ودن كاسي تشينها إن جامعة دلو مقعبة تشلين يونيفرسيتي أيو كدياري اللي بكون أفري تمنكي هل كيسي أيو دكتور كسي ودي الدال الذي سي أو هرمرنت عافمات كالحري ريب برشاد تعلين تسا عافمات ك درجة السدحاد بيه دي هولدر كلو يقان أيو دياري دكتور ك وحة أنه كدياري إسلاح موضوع سنكا عناها يدقاها إي إن تيغا قار أهان بيه دي كيسي وحضيرة كساري سنكا إن تام عدد شلين أيو كدياري ودن كاسي تشينها لبكون إيا لباتنكي أيينا أسور تقشي إنو سو قبا قبيو إن هادا دختر كوحا أو سي تشوكتا أو هاول قلا اسبتال كا اللغو مقعاب رويال هوسبتال لي مقالة مقدشو كار هان دقمد هدن إن وانا أغاس مكوحيين كا اسبتال كاسي سيكالا دختر كوحا ويهي قدوميها قدقة دقاتيرتا إي انتيغة أما دقاتيرتا سنكا عناها يدقاها إن دكتور كاس أتك أوتر بدن مو قيسان أدر كيسان أيام مرتي إيه وحان قلاش كيسان دون هدي له هيد مسجود حان النضا سنك عناه يدجها كلعه ما دام ويا شخص بلارن إلا يدري كيس دحات كدياري سي أين وهلنا معلومات كل دون أو كوجا دائما موضوع عسي سنك عناه يدجها أين يدين صار شكله وصور واسع بيا المركلة دكتور حسين أدبان كم هاد قلنا إن إنا نوصل بقط استوديو هنا si bulshada wacyi gelinteed aad qayb uga noqotid ku soo dhawow barnaamijka la hadal dhaqtarka iyo raadiyaha iyo telefishinka shabeelle aad iyo aad ugu mahadsantihiin barnaamijkan sida ay ugu marti gelisay shabeelle aad uga mahadcelinayaan umahadsantahay doctore annaguna in badan ku mahadcelinayna sida aad codsigeen u soo ajiibtay bulshada si aad ugu gudbisid sidaan oo kale toddobaad walba dhaqaatiirta dalka aan ugu marti qaadnaa barnaamijka kuwa dal jooga iyo kuwa dibad jooga intaba kuwa dal joogana dalkan isku helna kuwa dibad joogana internet كان وصلت قليلا أنا سهلنا إن موضوع أنا سيب قد قلينا بالمركو هرة محوية موضوع عن إيه إن تي بسم الله الرحمن الرحيم موضوع عن إيه إن تي أو موضوع بلارن سيدا أكتين بعث ما تجود جرك بين آذن ك دور قيود أي الله كلا قيبيا وح كم إد قيبي سقيب تاني إن تي كي إن تي مركي للسوق هذا هو إي إن تي معناها هو إير نوز إي ثروت أما سكر هذه اللغة له دجها سنك يعنى إنتاس أيو ككوبين هي وحي لحرير حنون ضوضة أما قليل مضوضة أيو كسب سين هي إي إن تي وحي أبوك لو صار عاجل وحاكم ده سيد بروين كيرة لونتا بنان كذا كويلا أما دعوية السوق لونتا إلى وجهه qaybaha sa ku jiraan laakiin mainly waxa waye dhagaha iyo sanka iyo cunaha xanuunadeeda iyo qaliinkeeda diba takhasusiyadka kale waxa dhici karto caafimaad iyo qaliin inay u kala baxaan laakiin iyo intii oo isku jira waxa waye daaweynti iyo qaliinka labadaba waa waa gartaa xadiga idhanta marka bukaanada xanuunkan la nool maxay tahay Soomaaliya guud ahaan xanuunadan aad u badan yihiin dadka qaba waana departmentyada ugu badan ee xanuunkan uu ku jiro ee khaasatan ilmaha shanta sano ka yar waxaa la dhahaa boqolkiiba soddon ayaa qaba xanuunada ENT-ga oo isbitaal markay imaadaan boqol cunug markay imaadaan soddon ka mid ah waxa ay ka cabanayaan waxa waaye xanuunada ku dhaco dhagaha sanka iyo cunaha dadka xoogaa markay waynaadaan tiradaas wax yar way sii yaraanaysaa laakiin marar ilaa boqolkiiba labaatan iyo shan ayay gaaraysaa macnaheeda ay tahay tiro aad u weyn in ay tahay marka muhiimad gaar ah ayay leedahay maadaama xanuunadaas dadka ku dhaco tiradooda ay aad ay u badan yihiin wadankeennana
aad ugu sii badan yahay maxaa yeelay caafimaadkii oo markii hore xoogaa yaraa laakiin haddana dhakhaatiirta ENT-ga oo aad iyo aad u sii yaraa. Muqdisho 2014 ayaa la dhihi karaa dhakhtarkii ugu horreeyey uu soo qalinjabiyey ama takhasuskaas leh oo Soomaali ah uu imaaday. Marka waa fahmi kartaa inta ay la-eg tahay dhibaatada ka jirto iyo baahida loo qabo ENT-ga. Marka u eegtid doctor, wadamada caalamka dadkooda sida ay xanuunkan ula nool yihiin iyo Soomaalida wax farqiga ma dhexeeya? Farqi weyna u dhexe, farqigaasna aad waxa uu uga imaanaya laba arrin waay. Waqtiga dheer ee la la'sanaa dhakhaatiir ka shaqeyso qaybtan, marka macluumaadka ay dadka ka hayaan aadi u yareed. Midda labaad waxa waaye, maadaama dhakhaatiir la'aan ay jirtay, dadka xanuunada adduunka markii la joogo hadduu asoo yar ku dhaco isla markii laga daaweynayo. Laakiin hadda waxaa dhacayso in macnaha qofkii xanuunkii yaraantii in looga soo daaweeyey ay ahayd, asagoo 30 sano jiro, asagoo 40 sano jiro, asagoo 50 sano jiro, ay macnaha ay la socoto. Markii aad weydiisidna wuxuu ku leeyahay dhakhtar waagaas maba jirin, maxaa laga qabtaa? Ama xaalad oo waxaa jirtay ka daran? Mid kale waxaa jirta doctor, bulshadeennu ay dabeecad u leedaho ah ilmaha isagoo yar hadduu yaraba xanuunsadaba xanuunkaas haduu noqdo mid uu la soco karo, waxaa laga yaabaa inuu ka bogsado faraha laga qaado. Taas dhibaatada leedahay ka war. Dhibaato badan ay leedahay. Waxaa jira xanuuno badan oo markii uu bilow yahay wax yar lagu daaweyn karo, laakiin hadhow dambe dhibaato badan ka imaanaysa. Qaarkood xataa aan la daaweyn karinba oo qofka ay noqoto xanuunkan inuu iskala noolaado. Oo marka horena wax yar oo sameeya ama dhakhtarka uu tuso ay ku filnaan lahayd. Taasoo u baahan marka wacyigelin badan in laga sameeyo si loo ilaaliyo dhibaatooyinka noocaas oo kale inaysan dhicin. Xataa waxaa kala jiro qaar xoogaa qofka uu la joogi karo iyo qaar saameyn weyn u geysanaysa. Marka hadduu kale og yahay waalidka ama bukaanka qofka mas-uulka ka ah ilmahan yarka, way u fududaan lahayd macna. Laakiin dhibaatada waxa keenaysa waxa waaye asagiyo wacyigeeda aan lahayn. Marka bulsho wacyigelsan baa u baraarugta baahiyaha caafimaadka. Aad iyo aad waayahay waxaan ku dheeramayno. Waxaan rabaa inaan weydiiyo xanuunadan saddex saaran waaye. Inta badan waxaynu aragnaa sanka qof ka cabanayo, mid cunaha ka cabanayo, mid dhagaha ka cabanayo, bal maxaa keena? Waxyaabo badanaa keena, laakiin inta ugu muhiimsan markaa ka soo qaadano dhagaha qayb qayb haddaa usoo kala qaadano, qaybta ugu muhiimsan waa dhagaha. Dhagaha labo dhinac ayay leeyihiin. Dhinac waxa waaye xaggii maqalka inay wax gaaraan, dhinacna waa xanuunka caabuq ama waxyaabahaas inay ku dhacaan. Caabuqana badanaa waxaa keena siiba ilmaha yaryarka, hargabka ama buronkiitada ama waxyaabahan la isku dhaho qaab qaarka hore ee neef mareenka cudurada ku dhaco ayaa saameyn weyn ku yeesha. Qaybta maqalka waxaa saameyn ku yeesha caabuqaasoo wax laga qaban waayey, daawooyin si khaldan loo isticmaalo, iyo cuduro soo jireen ah sida jadeecada iyo meningitiska, labadaas aad ugu daran. Sanka dadka waaweyn iyo ilmaha yaryarka xoogaa ku kala duwan yihiin. Sanka badanaa waxaa waaye waxyaabaha keena inuu sanka xirmo ayay muhiimadda tahay. Badanaa waxaa keena ilmaha yaryarka hilib ay ku dhashaanaa jiro, dadka waaweyn hilib ka soo baxaa jiro, ama caabuq ku dhaco, waxyaabahaasoo dhan ay keeni karaan. Dhuuntana sidaa ognahay waa meelaha ugu badan ee caabuqa ku dhaco, ama hargab caadi ha ka bilowdo ilaa adiga waxyaabihiisa kala duwan ha keeno, oo ama cuntada la xiriiro ama environment-iga la xiriiro ama waxyaabo badan oo noocaas ay keeni karaan. Waa gartay. Maadaama aad u ballaaran yihiin, wax yara dul is istaagaynaa. Inta badan waxaan aragnaa caruur ama iyagu waaweyn oo rag dhalinyaro ah xagga culays ka jiro maqalka, waalidiintooduna ay kuleeyihiin markuu yaraayo sariirka soo dhacay ama ilmaha derbi ka tuureen, jugtu saameynta ay ku leedahay maqalkii maxay dantaa?
horta soomaalida jugta sideedaba waxa dhan ayaday u saariyaan. Oo soomaalida waxaa ma aqaani waagii baadiyaha la joogay geela haraantii waxaa la dhihi jiray. Marka jugtaas waa jirtaa. Waxyaabo badan ayagoo keenayna jug loo saariyaa. Laakiin inta badan maqalka waxaa xukumto qaybta dambe ee maskaxda. Badanaa ilmaha hadduu u dhaco dhinacaas ay jug xoogan ka gaarto, waxaa dhici karto inay saameyn ku yeelato. Iyo waqtiga dhalmada, haddii ay jug ka gaarto qaybta dambe ee maskaxda, waqtiga weliba ay jilacsan tahay maskaxdiisa, labadaasba dhibaato jugta iyo maqal la'aanta saameyntaas ay isku leeyihiin. Waa gartay. Waxaan aadaa xagga sanka. Bulshadeena hadda aniga inta aan arkay ama aan xog ahaan ku hayo, sanka markii la yidhaahdo laba qodob baa inta ugu badan ay ka cawdaan: cad ama hilib sanka kaga yaallo oo qof walba codkiisa bedelaya ama si saraaxale inuu neefso waayo keenayo, iyo samboorka xanuunka saameynta sanka ku yeelanayaan iyo waxay u geysan karaan labadaas. Barka war. Aad iyo aad. Hilbaha oo sanka qaara hore kasoo baxo, qaara gadaal kasoo baxo, noocyadooda way kala duwan yihiin. Ilmaha yaryarka iyo dadka waaweynka oo ku kala duwan yihiin. Laakiin kulligood waxay ka midaysan yihiin shaqada sanka oo muhiimka ahayd, oo ah in hawada laga qaato. Hawada laba meelaa laga qaata, waa sanka iyo afka. Sanka laakiin shaqooyin Ilaahay ugu talagalay ayaa jirto, oo ay ka mid tahay hawadan hadday kulusha inuu qaboojiyo, hadday qabowdahay inuu kululeeyo, macnaha uu u bedelo gudaha mid la heerkul ah. Exactly. Marka maxaa dhacayso sidoo kale haddii wasaq ay ku jirto ama bakteriya ay ku jirto inuu ka reebo, hadday qalalan tahay, jawiga waqtina waa qalalan yahay, waqtina waa qoyan yahay oo aad humid badan uu leeyahay, labadaba asagaa filtereynaya, wuxuu gaarsiinaa sambabada iyo dhuunta qaybta hoose hawo la siman, nadiifsan, dhinac walba nadiifka ah, dhinac walba balansedka. Ilaahay mahadiis, waa shaqadiis. Laakiin afka shaqadaas ma lahan. Afka hawadii bis inuu diro, noocay rabtaba ahaatee sideeda u gudbinaya. Marka sanka u badan tahay sanka laga qaata hawada. Marka markii oo sanka uu xirmo, wuxuu rababa ha u xirme, dhibaatadaasaa ka dhalanayso oo ah caafimaad darro oo shaqooyinkii sanka Ilaahay ku abuuray inay howlgab noqdaan. Samboorka asagana waa aad u badan yahay, waxyaabo badana keeni karaan, waxyaabo oo environment-iga oo qofkii waa aragtay Muqdisho joogaa samboor aad u daran oo qaba, Hargeysuu tegay wuxuu dareemaa caafimaad uu dareemaa. Marka waa wax ama environment-iga la xiriira, ama cuntada la xiriira, ama deegaanka la xiriira, ama shaqada la xiriira, waxyaabahaas ayaa samboorka saameyn weyn ku leh. Marka qofka quality of life ala qaabka nolosha ayuu xoogaa hoos u dhigaya. Su-aalo kale badana noo socda, laakiin waxaan jeclahay su-aalo siman inaan meel walba ka weydiiyo. Xagga dhuunta, inta badan waxaa dhacda in dadkeennu ay cabaan shax aad u kulul, ama mararka qaar ay aragtid dad baraf iska cunaya, bal iyada dhuuntii waxaa la yidhaahdaa mararka qaar wax walbo kulul aad cuntid gadaal boo kaga jarta. Horta kuleelka iyo qabowga labadaas haddii la isku fiiriyo, kuleelka roon kuleel zaa'ida oo jirka hadda dhibaayana lama rabo, oo xataa marar badan inkastoo daata sax ah oo laga diyaariyay aysan jirin, dadka dhakhaatiirta qaaraa waxay u sababeeyaan soomaalida hadda kansarkan dhuunta ee soo badanay inuu xiriir la leeyahay. Laakiin weli wax cad oo sabab saxa loo hayo ama cilmi baaris saxa oo laga sameeyey ma jirto. Laakiin qabowga waa waxyaabaha ugu badan ee dhibka nagu haya, oo dadka ama qumanka ku kiciyaan, oo wuuba kuu sheegaa qofka wuxuu ku leeyahay qumanka ay xanuunayaan goormay kuu kaceen, baraf badana isticmaalay ama jalaata isticmaalay, haba ugu darnaadaan ilmaha waqtiga iskuulka oo bareeg iyo jokolaad. Aad iyo aad. Laakiin doctor,
تصالح يوم مركز سوق النفس أنت إذا مركز شح كل الكبتي حلاقة نبحانه كوكلاتو أو كدير ما أم أوك مرحة مركز صور تقل متى إنه إنترنال أورجانيس كان أو نونتي أو أسير روحي سلباتي أهدي تاسوا وحى ماشى ومال جلع سنوة هدي شاه أنا أنا سومالي أنا نشاه كلولا جعلنا تطيق أركو دحيلين كوب كيو قيعاي أرلو كدي مركا واسح أرن تاس أرن في عن ما قفك بلادي كهو مركو هميكي تشيفنا يوحو سيح ذا أسوو انت بضان انت عادي أوحي بارس لغو أغاكرا يواغار لكن انت مسكح دي شوي أغاكر تو أسوو أك هدي لغو حنونا يسان أك هدي مسكو حنونا يسان أك هدو عاف ما قوانا أك حنونا أنا كنت تخصصتي أذكرشي كيني سيد سيدي أيو كو قران كرا قفكو انتو صدان إذن يمان كوهر إنو قابا وحل حريريا حنون إي انتيغا إي انتيغا أوكي وفضود دهي أو حواي قيب على مضو أو خاص إهي ليدا بكت مركا سوق هذا بدنا قفك وحو دريما بكتيو حنون إيسو مقل كيديو هوسو لعي أما دعان بكتي كإمادي انتاس أقوب بدن قفك وحو دريما كرا حتى المها يرير أو قيب تنوغو مهم سنة وهل الدريمي كراهبين كي أردن عنوكي مجيفاناي آذي أحنوني مارك ما هاد لكرا عنوكي لكن حلو قرانايا لكتو قبسانايا مارك هاد داركت عنوكي لكتا هايستو سيدا أقول رخصية هبادان عفف ماد قب مجرو إنا أو حالي إنه ردد أي سامين كويا لاتي إنه راقي وقفك كآذ سنكو كالي وحا أقول مهم سنو حاوهاي أما عبر وقفك دريمة سنكي وحيران أو نفتي لبايسو دريمة أما ميبي ليك إنو كإما هذا دريمة يا أما حنون إي حنفف إنتا ساقو بدن لونتا أيضاو حاواي دور نوعي كلالي ذهي مرر قاركو دو حاد لأكار تقفك حباب إنو اسكو أركو مرر قاركو حنون أو كيني كرو إنو لقيتان كيبا أو لبسدو إنو عريري ماشي كدريم أسوأ وحبة حنونين لكن لقيتانك إنه كدريمه إني عريري تاي وحياه بهاس أي أقوب وقرتي سانك باركي لكتا وحيسا يسوديسا عما يسوى صارتا لكي وحلو يقان أدي مارك قفكي مارك لكتا يرحن نمتح أركيسا إنه قادنا قوري وقلاتو أما وقيت حتى وحجر هدا إن الحمد لله سوف يرى اللوغو طلق لي إن لكتا لغو نظيفيو فرت سيس لوكي دكتور لكت مو عاف ماذا مسو عاف ما در بس ايش دي كوبات سؤال لو حواي دتكس لكت قريينا اي اما قريهاس ان سوف كي لها ان استعمال ايغان بركور رن اهانتي ارنت سو ارن ادي ادبات وين نو هيس ادنا لو باهن هي ان دتك لو عده لوكيغا دتك لوكي حتى انت دحدا وا يرته waxay dhahan wasaq wasaq aad iyo aad laakiin dhukayga waa jirka wax uu Ilaahay ku abuuray oo nafci weyn u hay nafcigiisana waxa kamid ah saliid uu leeyahay dhigti qalaylku ka ilaaliya wasaqdi banaanka ka soo gali lahayd ayuu ku dhagaa bakteeriyaalka iyo infectioniska oo la dagaalama batatan malla ogolo in la nadiifiyo waxa lagu leeyahay dhukayga dhigta loogu talagalay laakiin ma loogu talagalin ganacsi ahaan loo keen dhigta qori ama dhukay waxba macnaa ama suuf waxa rid isticmaal wax loogu talagalay ma dhaatirti intiga iyo sida buugta ku qoran waxay dhahan dhigtaada inaa wax gelisida daarribtid waxa ku baraweysa jilibkaaga ay macnaheedu waxa waa amu jilib dhigala waliga ha gelin waa marka faraha ka qaadaysa ilaahay abu wuxuu u sameeyay dhigta tubada qaybta hore saddex meelood halka meel hore ayuu dhukayga ku dhasha galandis ama qanjiro meesha waxa ku jiro dhukayga dhalaan oo ilaahay uu ku abuuray shaqadoodu ta shaqadoodu waa inay la soo saaro marka dad shaqadooda ciribtiro saamka oo haa aadi aad marka waxaa jiro korka unugyada oo korka dhigta qaybta isku jiro way nuuxsanayaan si oo ilma aragta ah ay u nuuxsanayaan waxayna u nuuxsanayaan sida banaanka marka dhukayga inta
dheeraad ah ayagaa si aan la dareemaynin u saaraaya. Marka markaa qoriyeysid maxaa sameynaya, laba dhibba waa keene, dhulkayga jilacsana waa adkayne oo meeshiya ku dhejine waa qallajine, one third ka hore ama saddex meelood meesha hore a loogu talagalay waa ka wada, waxaa geynaysaa gadaalaa geynaysa. Unugyadii soo qashin saari lahaana waa baabisa, ileen suufki ayaa xoog ugu isticmaalay. Marka dhibaatada ka dhalato ay dadka arkaan oo ah dhulka inuu meesha ka buuxsamo, inay xanuuno badan imaado, waxa keeno waxa waaye waxaa la isticmaalay dhegta laba qaybood waay, qaybta xuubka ka dambeysa iyo inta ka horreys. Boqolkiiba 75 cudurada ku dhaco xuubka inta ka sokeys oo tubadan aan arkayna ah, 75% waxa keeno bini aadanka interference ama saameyntiis, ama qori ama suuf ama saliida dadka qaarkood ku shubaan mararka xanuunta dad baa jira saliid exactly waxyaabahaas ah 75% keeno. Marar qaarkood dadka bukaanka kula kaftanaa waxaan dhahnaa annaga waan ii sheegaynaa in dhibaato ay leedahay arinta, hadda iska dayn weysiin, idinkana waa soo xanuunsanaysiin, customer aan noo noqonaysiin. Mararka badda kaleeta la joogo waxaa dhacay dhegta inay biyo kaa galaan oo ay kugu xirmaan. Dhalinyaradu marka waxay samaysaa dabeecado, qof walba waxaa la yidhi nin toor la soo saxda wuu yaqaanaa, biyihii ku shubtaan gacanta way jeeriyaan, dhegtii biyo kaga xirnaayeen biyo kale kusii daraan. Marka waxay dhahaan waxaa soo baxaya kuwii hore ku xirnaa, maxay leedahay dhibaato caafimaad arrintaas? Dhibaato caafimaad dhegta aslan biyaha in laga ilaaliyo ayay caafimaadkeeda ku jiraan, haddii ay galaan oo biyo nadiifa ay yihiin badanaa waxbuma ka dhibaayaan, ayagaa iska soo baxayaan, leanno meelay sii aadaan ma lahan, xuubkiya inta ku yaallo wuu soo celinaya. Hadduu qofkaas caafimaad qabo oo xuubkiisa duleel uusan lahayn wuu iska soo celinaya. Marka qofka inuu madaxiisa foorariyo, inuu dhegta jiido, waxyaabahaas ayaa ku filan ee biyo cusub inaad ugu sii kordhirtid maaha. Caqabadaha ya jira oo keeni kara markaas inay dadku ay ku dhacaan xanuunadan, maxaan ka sheegi karnaa caqabadahaas doctor? Caqabadahaas waxyaabaha ugu badan ee ugu horeeya oo annaga aan dhihi karno markii laga soo tago caqabadii caadiga, sida ama qofkan inay bacterial u keento ama waxyaabahaas markaa ka tagno, ama burooyin dhagii kasoo bixiyaan. Caqabadaha ugu weyn oo hadda jiro weliba qaybtan ENT-ga waa caqabadaha dadka waxa ayaga ay isku sameeyaan, sida hadda dhegti qoryeyski ah kasoo hadlaynay. Dhibaatooyinka kale waxaa ka mid ah dhegti in wax lagu shubo oo saliid, toon, waxyaabo badan a ku imaanay kala duwan. Sanka ayaantan waxaa soo baxay waxa la dhahayo traditional medicine ama dawo dhaqameed, waxyaabo oo laisku dardaray inta sankii lagu shubo. Marar qaarkood qofkii sankii uu urki tago ama asoo dhiigayo oo ku imaado waxyaabaha. Waxaa ka mid ah iyadoo aan loo meel dayin cunugii markuu qufaco, dalqada in laga jaro oo shaqo weyn haysa. Cunooyinka iyo qaababkoodiyaa ka mid ah dadkii oo waxyaabaha spiciska ama geed kuleelka u dhibaayo inay iska dhaafaan, qabowga badan oo barafka iyo jallaatada inuu qofka iska yareeyo, iyo dhibaatooyinkan inay sii weynaadaan waxa ilaalinaya oo ah dadki inay wacyi helaan oo macnaha intii ay xaaladda yartahay wax lagala tacaalo oo cuduro badan oo dhibaato hadda ku haayo waxaa keenay wacyidarada in macnaha wixiio yaraa aan wax weyn inta wax aan laga qabanin hadhow sii ziyaado sii ziyaado sii ziyaado. Caqabadahaasa ugu waaweyn waa gartay. Waa soo gebagabayn doonaa saaxiibyaal. Waxaa marti ii ah Dr. Xuseen Cusmaan Cabdille oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka Royal Hospital ee magaalada Muqdisho, waa madaxa guud ee dhakhaatiirta ENT-ga ee dalka ka jira, sidoo kalena waa agaasimi ku-xigeenka isbitaalka Royal Hospital. Darajada saddexaad ee PhD-ga ayuu ka diyaariyey mowduucan ENT-ga.
si gaar sanka ayuu ku saaray diiradda. Doctor, in laba su'aal ku weydiiyo kadib soo gebagabeyno, sidee looga hortagi karaa marka xanuunadan iyo caqabadahooda? Xanuunadan waxyaabo badan oo looga hortagi karaa jirto, sida ognahay wacyigelin fiican haday bulshada hesho waa aada looga hortagi karaa, oo waxyaabo badan waa laga hortagi karaa. Waxaa kamid ah hadda waxyaabaha dadka saameynta weyn kuleh, sida qofkii maqalkii inuu uu hayo waxyaabo badan, marka haddii laga wacyigeliyo cudurada sida jadeecada iyo meningitiska oo aan la daaweynin way keenaysaa, daawooyinka oo si khaldan loo isticmaalo way keenaysaa, cuduradii oo aan la daaweynin oo waqti dheer cunugan dhegtiisa malax iska wado oo aan waxba daryeela helin ayaa way keenaysaa. Sidoo kale cunooyinka healthiga ama caafimaadka inuu qofka helo ayay keenaysaa, in haddii uu sankii oo kale oo xiran uu arko inuu dhakhtar la xiriiro, siiba ilmaha yaryarka in aad muhiimad gaar ah loo siiyo. Taladaada guud ee bulshada aad u diraysid maxay tahay doctor? Taladayda guud oo bulshada aan la wadaagayno waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah, maadaama wadanka waagi hore uusan lahayn dhakhaatiir ENT ah, oo waxaan xasuusanaa qofkii qaliinka qunka loo sameynayo waxaa dhici jirtay ilaa Burma uu aado, oo hal dhakhtar oo Soomaali ah uu meeshaas joogi jiray. Hadda alxamdulillaah, sida aragtaan dhakhaatiirta ENT-ga oo soo bateen waa taamaan dhaweyto sameynay urur isku xiraaya dhakhaatiirtaas wadanka oo dhan, ilaa 15 dhakhtar ayay gaarayaan, in dadka wacyigelin fiican ay helaan ayna la xiriiraan dhakhaatiirta, maadaama Ilaahay wiilashoodii wax soo bartay ay u joogaan in ay la xiriiraan. Waxyaabaha badan ee khuraafaadka ah ana ay iska ilaaliyaan. Waxyaabaha ugu daran waxaa kamid ah dalqada ilmaha yaryarka laga jaro, ilmaha yaryarka oo neefta ku dhegan tahay oo culays badan ka jiro oo guryaha weli la iskaga haysto, maadaama aysan qandhawayn ku haynin Soomaalida, hadduusan qofkii sariirta saarnay macnaha waa la iskala soconayawakaas. Ilmaha dhegta dheecaanka leh, in macnaha laga gaaro haddii dhegta dheecaan lagu arko ama xanuun lagu arko. Sidoo kale waxyaabahan qoriga iyo suufka iyo dhagaha loo isticmaalayo in aad la iskaga yareeyo. Waxaa jiro dadka Soomaalida aaday nadaafadda u jecel yihiin, carabka ayay aad u xoqaan, arintaas arin oo fiican ma ahan, oo waxa waaye testi badis waxa la dhaho, ama unugyada dareenka dhadhanka leh ayaa meesha ku jiro, waa dilaysa mar walba oo xog usi isticmaashid. Waxaalasi smooth ah in loo hagaajiyo ayaa la rabaa marka qaar. Laakiin dadku waxay sameeyaan cadaygii ku cadayana inuu kala tusaale inta kala jeexaan, marka waa garanaysaa inuu falliq yeesho ay ku hore marka arkaysa soo dhiig soo raacayo dhaawac u geystay. Waxay u malaynayaan niyadana uga jirto inuu si fiican meesha u nadaafadeeyo, laakiin jirkiisii ayuu dhibaataynaya. Marka waxyaabahaas inay aad iskaga ilaaliyaan insha allahu tacala. Waan rajaynayaa in taladaada iyo dardaarankaaga inay bulshada qaateen. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo doctore, oo aad Muqdisho kaga dhawaaqdeen, aad gudoomiye u tahay in loogu magac daray ururka dhakhaatiirta ENT-ga, adigana aad gudoomiye ka tahay dalka uguma horeyso urur dhalinyaro isbahaysatay oo qayb ama takas u yihiin, ama si uun urur waxaa jira ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed la yiraahdo Maxamed Yuusuf gudoomiye ka yahay, maxaa kaga duwan tihiin idinkui ururadaas kale? Horta ururkaas SMA ayaa la dhahaa, waa urur midaynaya dhakhaatiirta caafimaadka oo dhan, oo annagana ah qayb ka nahay. Laakiin qaybtan qayb walba marka ayagiyaa waxay sii leeyihiin urur. Ururadaas marka waxyaaba badanay faa'iideeyaan. Adduunka Soomaalidan waxay ku maamahdaan far keligeed
فول ما نقضه فول ما نقضه ها والله ودرين لكن فيش درت ها مركو صح وايو هدا بنختار والبا وحكوه لنا ورادرتي انتي كم ده شقد جود أيوكوه لنا أو بكان نادي أيو عاوية لكن وحياه وحاجره إن خاطير إسكو إمادان ما هني سكالة أن لغو سمين كريم وحاكو كأه خاطير تنفتر كوضا إن أقون توضا أي كر أقادا إن خبرات دوضا أي إسلاف سيستان إن أدونك أي إنت لحريران أو رضا كالة أو جيرو أي كفا إيديستان وحيابه أي كسو هيل كران لنا عكالة وحيابا أو لوغا فا إيديسان كرا وحاكم إلا وحي قلين تبولشد kambeyno in la sameeyo oo dadka tabaaleysan oo aanan iska bixin karin qarashka qaliimada iyo daawooyinka aan iska bixin karin ama ba isbitaal aanan iman karin in kambeyno inta loo sameeyo meeshooda loogu tago waa gartay ee Muqdisho ku eegtiin mise gobolada dalka ku faafsan tihiin ee gobolada dalka dhan ayaan ku faafsanahay laakiin macnaha ururka Soomaaliyo dhan oo midaynaaya laakiin inta waddanka joogto aba iska yar iyo intiga gobolada dalka badankood wax dhaqtar ah oo ENT ah ma joog shan iyo toban kaas aragteen saddex iyo toban oo kamid ah xamari joogaan inta kale ayaa gobolada qaar joogaan marka qorsheenim ku jira adinkii ruuxin inaad daadajisaan adeegyadiina oo goboladii aad qaadirtii geysaan waxa laga yaabaa gobolada inaan si jireen laga helayn ENT dhan qorsheenim ku jirtaa taas qorsheen oo ku jira laba qorshe waa leenahay mid waxa waay hadaba waa sameynaa oo ah ina campaign ahaan ku tagno oo qofka hal isbuuc magaalo muayyan u tago hadaan oo kale bay dhaba taga Gurceel ah taga Gaalkacay ah taga marka in gobolkiiba la tago bishiiba hal mar at least in la tago iyo mid kale ah waxyaabo badan oo ENT ga xataa dad dhakhaatiirta oo generalka ah ayaa inta loo train gareeyo ayaa ku shaqeyn kara si fiican training fiican inta la siiyo ayaa ku shaqeyn kara wixii ka dheeri karaan markaas xamar ay u soo refer gareen kara ama inta diyaariyaan hal mar loo tagi kara marka insha Allah ta'ala taladaas aad ugu jirna aad baan mahadsanta doktor Daawud Yaal dhigisiyal taasan kusoo googoyeen barnaamijka la hadal dhaqtarka waxa martii ahmaada ka gaartay doktor Xuseen Usmaan Cabdulle darajada koowaad ee jaamacadda wuxuu ka diyaariyay culuumta guud ee caafimaadka darajada labaadna wuxuu ka diyaariyay ENT ga Jilin University dalka Jaynaha ayuu ka diyaariyay 2014kii ee darajada ugu dambeysa ee saddexaadna waxa uu ka diyaariyay oo PhD ga ENT ga gaar ahaan sanka ee wadanka Jaynaha ayuu ku soo diyaariyay isla jaamacadda Jilin University ayuu 2020kii u suurto gashay in uu ka soo qaato shahaadadiisa ugu dambeysay dhanka tacliinta caafimaadka ee iminka wuxuu ka howlgalaa isbitaalka Royal Hospital oo uu agaasimo ku xigeen ka yahay waana gudoomiyaha guddiga dhaqaatiirta ENT ga sida aad horan ay kuu soo sheegay haddana uu sharaxaad inagu bixin doktor aad baa mahadsantaa aad baa mahadsantaa oo faraxsanahay inaad naga soo qayb gashay barnaamijka kuwa kalena insha Allah daawadayaashu kaga duwi doonaa aad iyo aad tan iyo kulan dambe saaxiib yar waa anigii doktor Xuseen oo idin leh nabadgelyo.